maanta waxaa ku soo booqday wasaaraha xafiiskiisa Haldivan Mr. Haavisto oo ka socda dowladda Finland oo ah nin aad khabiir ugu ah arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika, aadna u khuseeya siyaasadda iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ku jiray dadkii Soomaaliya nabadda inteeda ka qayb qaatay dowladihii laga soo bilaabo waqtigii madaxweyne Sheekh Shariif ilaa hadda, wuxuuna rabiyey inuu ogaado Soomaaliya horumarkay samaysay, maadaama uu ogaa Soomaaliya meeshii horey joogtay iyo meesha maanta ay taagan tahay. Isbeddelka ku dhacay ayuu rabiyey inuu u kuurgalo. Kadibna ra-iisul wasaaraha iyo isaga waxay wadaageen warbixin aada u dheer iyo wareysi aada u dheer ayay wadaageen. Ra-iisul wasaarahana wuxuu uga warbixiyey meesha Soomaaliya ay taagnayd, meeshay taagan tahay, iyo meesha aan rabno mustaqbalka inay gaarto. Tiina uu la garaystay waxyaabo badan oo khibradiisa isagana ayuu la wadaagay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha waxaa kaloo uga warbixiyey waxyaalaha tiirarka Soomaaliya rabto inay tiigsato, sida mashruuca deyn caafinta, arrinta dastuurka dib u qoraalka dastuurka, xisbiyada la dhisi doono, iyo doorashada aan rabno nooca ay tahay iyo xisbiyada in lagu galo. Arrintaasna aada ayuu usoo dhaweeyey. Wuxuu kaloo tusay Soomaaliya sida ay u baahan tahay inay lugaheeda ku istaagto, iyo Soomaaliya waxyaabaha ugu baahan tahay beesha caalamka, iyo beesha caalamka waxay Soomaaliya uga baahan yihiin, iyo in Soomaaliya ay hadda tahay dowlad u taagan madax bannaanida, midnimada, iyo difaacidda sharafta ummadda Soomaaliya.